madaxweynaha dowladda Puntland, isimada, golaha wakiilada, golaha wasiirada, shacabka reer Puntland ee xafladdan ka soo qayb galay qaybahooda kala duwan, bahda saxaafadda, haweenka oo iyaga si gaar ah ugu xoojinayo, idil ahaantiinba waxaynu ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn noo ah haddii aanu nahay bahda wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland in aan maanta halka kan ku soo gudbinno bajetkii ama dhaqaalihii ugu qoondeeyey madaxweynaha dowladda Puntland in lagu horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha, in wax looga qabto mashaariicda labada mashruuc oo kale ah, garoonka diyaaradaha ee magaalada caasimadda ee Garoowe iyo waddada dheer isku xiri doonta Ceeldaahir iyo ilaa Ceergaabo. Wuxuu madaxweynaha dowladda Puntland ammaanka ka gaartay amar ku bixiyey in loogu deeqo garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe lacag dhan 2,500,000 oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kaleeto, madaxweynuhu wuxuu nagu amray inaanu ku bixinno waddada Ceeldaahir Ceergaabo lacag dhan 1,000,000 oo dollarka Mareykanka ah. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in barnaamijkii ama siyaasaddii uu madaxweynuhu ku hoggaaminayay dowladda Puntland oo ahayd in Puntland ay isku tashato in maanta miro dhalkeedii ugu weynaa la hayo, taasna waxaa caddaynaya in mashaariicdan lacagta lagu dhammaystirayo ay tahay lacag dowladda Puntland ay ku deeqday oo madaxweynuhuna amarkeeda u lahaa, annaguna aanu fulinteeda leenahay. Sidaa ajligeed waxaan leeyahay dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladda tan, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Kaasna waxaan si khaas ah u leeyahay: mudane madaxweyne, waanu kaaga mahadcelinaynaa haddii aanu nahay wasaaradda maaliyadda, sida wanaagsan habsami socod kale aad noogu hoggaamisay. Waxaana diyaar u nahay mar kasta in aanu ka qayb qaadanno wax allaale wixii tala soo jeedin iyo tusaale ah oo lagu horumarinayo dalka Puntland. Wasaaradda maaliyaddana waxay budhigo u noqonaysaa iskutashigii aad u cilaamisay dowladda Puntland. Waa mahadsan tihiin, waxaana leeyahay ugu dambayntiina waxaan